tani waa sheekadeena caawa waxaad nagala socotaan xasan top official wiish dhexdiisi ayaan ka soo hadlaynaa runtii hadda lambar 0 ayaa joognaa waxaan rabaa lambar 6 inaan aado halkani waa lambar 6 inaan aado 0 waa parking 6 inaan aado okay ila soco waa lambarka 6 ayaan u soconaa waxaan ka degi doonaa wish guriga Ciidi Jowhar uu ku nool yahay waa nuucee guri nuucu ayuu ku nool yahay runtii alfanaan Ciidi Jowhar saaxiibkayga wuxuu ku nool yahay apartmentigan magaciisa la yiraahdo Mohamed apartment ku yaala Bondere qayb wuxuu degan yahay xigta bidix xigta ayuu degan yahay midig ma xigto inaan kugu soo booqdo hadda waxaa furmay wishkii si soco kaamanka saasoo baxo irida ayaa furmi rabto kaamanka irida gadagadaal u bax daawadayaal saa u jeedaan wishkii ayaa rabnaa inaan kasoo degno waa kaamanka uu degay fanaanka wuxuu ku nool yahay halkan maxaa la ciidid meeshan qolkan waaye qof baa ku jira oo walaalkiis ah liibana la yiraahdaa marka liibana ku jiro asxaabta waxaad leenahay horta aad u maasantiin horumar iyo nolol wanaagsan aad rajeyna ciidid team taageerayaashaadi fankaada taageersan adiga ku taageersan dhammaan salaam iyo taageerayaashii meel walba joogaan waxaan leeyahay boqolkiiba boqol waad islaamiyaa waana maxsantiin inaan u xirnaataan wixii hadal commentiga ayaa la rabaa commentiga la idin karaba waxaanana gudaha sii galaynaa kaamil maane nala soco kaamil maanka nala soo dhaqaaq nala soo dhaqaaq gudaha sii galowna asxaabta kabaha intaa ku siibanayna asxaabteena soo soco kaamil maan hadda meesha waxa ku diyaarsan waa cunto ciidid markaad meesha waxa ku diyaarsan cunto aad iyo aad u qurux badan waa ansalaatadii iyo wixii iyo waaye qaybtaas waa kushinka kitchenka kanina waxa waaye meeshii waxaa la dhahaa furniture-ka furniture-kii waaye kani waa kushinka okay kani waa kitchen kani waa kushinkii waa dareemi kartaa kushin marka la dhaho kushin marka la dhaho wuxuu noqon karaa kushin wuxuu noqon karaa meel oo maxaa la dhahaa raashinkii wax lagu karsado caawa maxaa karsan durduraa lahaa xasatoog official maya adduunkiina laga daawana maa naga daysa babay kusoc kaamilman kusoco asantok caawa bariis ayaa karsan runtii dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ana ila yaabaan ay dhahaan xasatoob muxuu ka wadaa gacanta ku cunaya sababtoo ah nidaamka ilaalinaya hadda afka saarto qaandadii protocol ma soo dhow maxay leedahay oo kusoo dhaweynaya horta marka hore stop maadaama taa nin iska calool furan maadaama taa qof wanaag shaqsi wanaagsan oo mar walba iska faraxsan na waan jeclaa dadka sidaas oo kale waana kusoo dhaweynaya inaan mar walba maxaa rada aan wada socono oo ku faraxsanahay ma sii soco dad qaar celiyaab wey ajijo ninka casada usoo dhigta iyo kani waa saladkii saaxiibkii xuulis daa dhamni aniga waa dhamiye abisaanka maka taabanaya biyo caadiga bas way galaaska mari wax yar lee rabaa ani waxaa lagaa sheegaa lana waxbakudhaayaaadijo inuu gurigiis aada cashadiis u tagay soo cunay cashadii waxyar ka soo cunay
dad badan qaladay ka fahmayaan, dad badan oo ay ka fahmayaan wanaag. Maxaa leedahay dadka xumaha oo u bedelo waxyaalaha wanaaga, mise saaxiibtinimada, mise sheekooyinka, mise bashaalka oo mar walba u fasirta inay yacni qofka inuu yahay shaqsi xun, waxaan leeyahay ilaah caafimaad dhaliisiyo iyo wanaag u fasirta mar walba. Okay, kaan maana gadaal u soco. Waxaan rabnaa inaan aadno kani waa bedroom ama qolka uu jiifto fanaankeenna weyn xiddigeena reer America, Aida Jowhar. Vloggan waxaa ugu sameynaya waxay tahay taageerayaashaada iyo dadka aadka ku aaminsan inaan tuso inaad tahay qof dadaal badan, meesha aa ku nooshaha ay ku ogaadaan. Ma ahan faan, ma ahan igu sabir. Wayahay smooth ayaa la yidhahda daawadayaasheena qiimaha qaya badan meesha fiorian waxba ugu dhegan. Weli waxaan ku sugannahay xaafadeydii jiifka oo igu soo booqday Hastoob qolkiis jiifkaasi maanta inaan aniga dadku waxay dhahaan Hastoob fius, aniga wax walba fiusaan ka raadiyaa. Wax walba ninkan as fius ba raadinoo laga ana raadsooy yah, ana fius kugu raadsooy maadaama Hastoob intuu qor qaato wax dhicin oo muuqaal la ku qaraabanayo oo wax kusoo dhacsanaya qofkintu qor qaadan lahay oo maanta sameynaya intuu kaamiro soo qaato oo afkiisa wax ku dhacsanaya yaa heli karo. Okay, halkan waa jiifki, waa jiif caalami ah oo international ah. Runtii waa jiif maxaa la dhahaa aan inaba caadi ahayn. Thank you saaxib, shukumaankiisu waa kana. Meeshan waxaa u yaal okiyaal aan inaba caadi ahayn. Deg deg fanaanka mararka qaar waxaa waay qurxanta oo leh qayb ka mid ah sheekooyinkii quruxda badnaa ayaanu ku guda jirnaa. Kaan maan sii soco gadaal u soco, waxaan rabnaa inaan soo socno cidiid istaalkiga anoo mucjiso ah qolka waxaan rabnaa sii soco ilaa qolka fadhiga inaan sii galan rabnaa. Aydi soo soco, waxaan rabnaa inaan qolka fadhiga galno, nala socdo. Hay ciidid qaybtan maxa weeye, waxba yaallo kombiyuutar baa yaala oo studio oo sidaa u taqaanaa waa qolkiiga fadhiga, waa qol studio u yahay, fadhi aad qurux badan in la fiiriya, mukayfa ku jiro, cameraman la soco qurux badan. Maasha Allah, ilaahay u ziyaadi saaxibkeena. Alxamdulilah, ilaahay ku ziyaadiyo bashbash iyo baraaro. Qajacliyaal waa si loo cabay, macnaha maadaama studio uu yahay cod duubaan qof shaaniya iskeensaha qof iskeensaha mafaanti dhaladan saa maxaaba hal mar ma daarina umalaynaatay waa cod qabashkan sa ujeedin walaalaheena quruxda badan. Studio maxaa waaye, kombiyuutarkan daalan ma aha. Haddaan rabaa inaan tuso dadka adduunka jooga Apple Core i7 RAM 8 GB Core i7 waaye MacBook Air Mareykanku kala imaaday ciidid, ilaah u ziyaadi saaxibkeena. Saaxibadeen qaaliga ah Xasan Toob inta waxay ka mid tahay ogaada daawadayaal waa dhiirigelin nin ku socaya laptop
عدد كنيم عياه كان هو موبايل كمان موبايل كوا يا مكارس تنا مقالس كدور توكر موبايل كوا فلوجر أو خو توكر على سبيل خطا سفيان سان سان الله لا هاي أو دويني سمية أها سنا عيد جوهر ويا هاي سك بكاس كاس كاس على دميا Kurang tuan auction dah modal. Mereka tuah joktan. Makiwa dia, orang kan esas kisah tu. Ah, Faisal Nuri, mira kamera ikhane. Kurang tuan auction dah modal. Mereka tuah joktan. Alah, wah flags. Sedangkan ada tu bahantai. Mobile ku waktu halir ada edit iPhone 11 Pro. Makas. iPhone 11 Pro Max, iPhone Max. Dawadiyal. Fanaank Lamborghini hada soo wacad adale noogaayo. Lama heli kara usara. Fanaank is gabi. Hada soo wacad waak. Lama heli kara usara. Fadlan fariin codad u dhaaf. Okay. Marwa. Adii ciid soo wacad aday ku taala dawade. Aday ku taala dafabt. مهم أنا أقفك صراحة. and فريق عدد أصدر بليس دي جوهرو وكوبا هنا ده فريق أصغر. ويا معلمهن. شغل صحيح. شغل صحيح. لكن أول مسار نين به. يا. معلم حال صار. ده شغل اسمه جرين بريان صح مركز صوب عدن أو ماشي كصوب. هي صح أقول بدن إيه لقى صوصاره. مجال بعاصمة داي مختش عيد أركيسين. استوديان. and استوديان. مركز. حسي عاد أركيسين مالما كرة عزيزين بشاليسين قدر قدر ما محرك راتين يا كان كتير يا شو برا كتير ولا عزيز هم بدنا محرك بدنا أنا أوريك أبغى أنا يا كقطر إيجا واحد من لا يا كبعد ما كان يزوج كذا من ذلك بكون عن يزوج معي سيد يا أنا قف معي عيد مقفلك هذي قيس معي فكوفيد هذا ساق وحرته كرباش مي عملي كرباشة منك اللي قبل هذا بروفيسور وصوب بنيك قبلني قربت يروح على صوب هاي ها هاي أنقل أي قاعد يبغى تظهر يستطيع، مركي إنه صوب إني قصب وهذا دوره جور مساكينة واحد دوانة يملها لكن جور قرب مكيله أو رغو ما شاء الله يسوق بحسمة بس مركوله هاي هبلاي هبلاي أود واتي سمح في السنة يملها مركز سيا أود دوتان درت أيوة حستوب وسمينية تيتلك أو والدة مركز وين قف كان هو نقولي هاي أو مرور البو أو تيتلك الله يسوس الله يسمينية ما هنا حستوب حقوق قصب ما هنا وقف كوه حقوق صدي مرور البو حستوب وعود صدمة مقال كسر صوري وعدتك وواحد كسب حقف كش أو مقال كسر صوري كسر صوري هذه هذا ما سنتين دا وديال استوديو وين عنجونا قولك يسفدقة ساعدك عادي جوهر وكيل كيسا وطا كوفيد كيسا وطا هذه سقال دنا أفنتي هبك كوفيد وحرتي بليس رأيي وكوميدي أمبار مقدار لها هاي قبل دا وديال شن قيمة خيا بدن مركزته نوصله وحاول بحاول حكون هاي النجاح مركز تروح راح كنا يقول مركز تروح راح كنا هما مركز عيد جوهر واحد هذا كوا من سنة سو كذا لجنب هذا مد سومالي ذا رال كا سألك أنا سو كذا كبت هذه مكش كبت هذه والله مكش أنا ذاك عقود تكذا كب يا هذا أنا أقول سألك هذا ذاك عقود كبت هذه مكش رير أمريكا رير سيار واشنطن مركو أو يدي ما ذا مجال ذينا فنانكينا سودوية. تاجراش دور دورنا. حجنا سيدنا هنا مقالة كسودو. إن شاء الله. تاجراش دور دور لزيار واشنطن. حجنا. قرابة. مقالة كسودو. سيار واشنطن جو. ها. في ذوك سودو. بلوما. قراب معه ليه اللي معه هو قراب على صفر. سلو قدر ما كوفكوي. هذا قراب اللي. إنه كارك يا الربا. يا. قراب دان اللي سبحان الله مرك. قبر ما الله. هاي. خوفك قبره قبره وين؟ قرب خوفك قرب وين؟
xidigii reer muqdisho ciidi jawhar oo ay weli magaalada muqdisho u shida tahay gurigiisa ayaan falo ka sameynaya maanta aniga cid aan fiis kala dhin mara cashiis aan cunay xataa way aragteen marka yaa la ii qaban saaxiibkii taa musulmiin ah tani kulan dambe cameraman kaameradan qurux badan muuqaalkan waalid ah waxa wiish kula soo raacay muqtar gaduuday cameraman sodon iyo shan jir ah editor waxaan u qaabilsan liibaan shoorla fanaanka codka macaan ee maalmahan soo baxay ee raabarka ah sidaasiyo nabadgelyo assalaamu alaykum.